محمود حاشي عبدي جوكر كسياسة دا ملكي لها تاقيرياشا قبولة دا باري سياسي كيلي إيه لسوا بحي صدح يطبان حل ديبان سومالي اللان قده دا دورشا دي كان عضي لباكن يقوب يلاباتن إيقول إياشا ديغانك يقولها وكيلة دا نينكا كيلي إيه ساميغا موقدا كل سياسة دا سومالي اللان مقعية كالي أو بادن أيو ليه هاي أو كل دافي سياسيين تردقي سأهي مانتا سومالي اللان جيره شان قدب أو عان كو يهي وان عدنا كلا ترتمين أيي نكو إيجي دونا وربحين تينين intaynaan u gelin waa kuma siyaasiga kaliya ee uu wadnaha farta kaga haya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bixi Cabdi waxa uu ka soo fuulay salaanka siyaasadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ka soo noqday xildhibaan golaha deegaanka waxa uu soo dalacay golaha wakiilada sanadkii 1997kii intaas ka dibna marxalado kala duwan ayay isla soo mareen dawladdii xilliga jirtay ee uu hoggaaminayay madaxweyne Ciigaab waxa uu ku biiray xisbiga kulmiye oo uu marxalado kala duwan ka soo maray waxana uu ahaa siyaasiyiinta ugu horeeya ee codka iyo cududa uu ku hantiyay uu ku yahay maanta xisbul xaakimka waxa uu soo noqday wasiirka dawladda iyo hawada isaga oo dhisay airportka Ciigaal International ee ay diyaaraduhu ka haadaan markii ugu horeysay intii Soomaaliland jirtay waxa uu uga wareegay wasaaradii madaxtooyada ee Soomaaliland oo ay ahayd madaxtooyada Soomaaliland markii ay ugu heykalka iyo hanaanka wanaagsanay intaas ka dabadeedna waxa uu la soo halgamay madaxweynaha iminka talada haya ee mudane Muuse Bixi Cabdi oo naf iyo maalba u huray maalmo adag oo madaxweyne Bixi kala soo qayb qaatay ayaa waxa loogu bedelay in xisbigii uu dhigiisa u shubay dibadda laga dhigo hase ahaatee muxuu sameeyay saaxiibkay madaxweyne Muuse waxaan leeyahay waan arkaa inaad tashatay waanan arkaa inaad tuka taagayso waxaad se tashatay tala xun waxaad tashatay inaad cidna u tuurin waxna ka tegin waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin cidna u tanaasulin waxaad tashatay inaad heli keligii taliya noqoto nin joogana aan tirin mid ka tegayna aan tibin taladaada xubin markay kuu urto cidna ha eersan ee adkayso ballantii uu maalinta qaaday ayuu ku hawlgalay jokerka siyaasaddu waxaanay noqdeen shan tallaabo oo uu dhigaha faraageliyay madaxweyne Muuse Bixi Cabdi tallaabada koowaad ayaa noqotay ismuujin siyaasadeed oo aan looga baran siyaasiyiinta Soomaaliland waxaana uu abaabulay deegaamadii uu ka soo jeeday isaga oo shirar gooni gooniya la qaatay waxana uu qorsheystay inuu isku muujiyo doorashadii ka dhacday Soomaaliland 2022 hadalyaqaanka kan ka iftiimaya siyaasadda Soomaaliland ayaa qodobka labaad ee uu ku dhaafay siyaasiyiinta dhigiisa ahi waxa uu yahay balaaqada iyo buruudka oo aan cidina ugu babac dhigayn qodobka saddexaad ayaa ah siyaasiga keliya ee la soo baxay 13 xildhibaan ee golaha wakiilada fadhiya gudaha Soomaaliland waana tii uu ku muquuniyay guddoomiyaha golaha wakiilada oo iminka xisbiga wadani ku fadhiyo qodobka afraad ee aan jokerka siyaasadda ciidina ku gaarayn ayaa ah waayo aragtinimo siyaasadeed oo aanay lahayn siyaasiyiinta maanta Soomaaliland jooga waxa uu ka qalin qortay oo ay in badan isku majlis ahaayeen macallinkiisa siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo gobolka Saaxil ayay ku kala daadsan yihiin taageerayaashiisu waxana uu awood ku leeyahay 4 gobolba oo ka tirsan Soomaaliland iyada oo uu weliba taageerayaal cusub kasbaday intii uu tallaabooyinka qaadayay fajac geliyay madaxweynaha Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye aan dib inoo yara celiyo qodobka shanaad ayaa ah waxa uu ahaa bara saabkii ugu horeeyay ee magaalada Burco ee dhidibada u taagay dib u heshiisiinta iyo jamhuuriyadda Soomaaliland isaga oo marti geliyay shirkii ay beelaha Soomaaliland ku heshiinayeen ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu qorsheystay madaxweynaha iminka talada hayaa inuu wadahadal iyo arrinta ku soo celiyo gacantiisa ergo iyo galto hoose ayuu kula daalay markii uu qaaday tallaabooyinka aan fariirka ku dhaliyay xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye mashiinka keliya ee siyaasadda dhaqaajinaya waqtigan xaadirka ayaa waxa ay hadda asxaabta Soomaaliland ee siyaasaddu ku mashquulsan yihiin kala jiidashadiisa taasi oo cod iyo cududba ay daba guurayaan xisbi walibana uu hubo in uu guusha ku gaari doono 2022 doorashada ka dhici doonta Soomaaliland wadahadalkii ugu dambeeyay waxa uu kula jiraa xisbiga mucaaradka ah ee wadani
تاسي او كدو إميكا النجح مدحوينها مستقبلك إيسو ماليلان سياسي روغ عدايا محمود حاشي عبدي قرح ذاق عن لغو مقارن كرو